haddii ay maanta jiraan laba qof oo labadaba 18 years jiraan oo exactly same income u soo galo, one of themna wuxuu retire asagoo multi-millionaire, the other one wuxuu shaqeynaya ilaa 70 sano asagoo jiro. So the difference u dhaxeeya maaha intelligence, maaha nasiib, waa investmentigii marka ay doortaan. Hadda anigoo kala tahay literally cid ku barta ma jirto marka 18 years jirtay ama ka yareed. There's literally 5 investment jirta oo every adult inuu sameeyo intuu 30 sano u gaarin. So waxaan ku baran doontaa within less than 5 minutes ku baran doontaa. Inta bilaabin ka hor fadlan video wan share garee, nana soo follow garee, channel-ka kor u qaadno, asxaabtaada la share garee. Number 1 waa invest in yourself. The first investment maaha stock market-ka, maaha real estate. Waa adiga ina investment isku samaysataa. Imagine tartan ay galaysaa, gaari baa wadataa, gaarigaasi oo ah weliga aan maintain gareenin. It doesn't matter adiga how talented driver aad tahay, engine-kaasi wuu feel garoobaya adigoo aan gaarin meesha loo yaqaan finish line-ka. Maskaxdaada iyo skill-kaada iyo caafimaadkaada waa engine-ka ka dambeeyo wax loo yaqaan financial success. Wayna book akhrisaa, just the easiest way waa qofba wuxuu qorayaa book oo literally 200 pages ah oo ku soo qaatay 70 sano intuu jiray jabku soo maray qaxarka oo dhan wax walba soo maray baad wax ku akhrinaysaa literally in 2 hours. The other one wayna barta wax loo yaqaan high income skills oo hadda sala socotaan adduunka caalamka AI baa haysta. As always AI, sales and communication skills. With those things waxa loo yaqaan multiplier. Number 3 waa wayna raadaysaa qof mentor ah. Basically wayna tahay qof coachable. So dadka qaar qab baa ku jira, qabkaas oo inay wax walba garanayaan isku haystaan. So waxaan rabaa inaad wax loo yaqaan ego aad dhinac meel u dhigto, aad qof noqoto wax la bari karo. Haddii aad taasi ogeyn book loo yaqaan jira Ego is the Enemy by Ryan Holiday. Bookgaasi soo qabso, akhri, fahan soo u shaqeeyo. Mar walba adiga inaad qiimo yeelato loo baahan yahay, bulshada qiimo ku yeelato. Waa inaad xirfad barataa marka bulshada ay qiimeynayaan. Haddii adiga qiimada kor u kaco, income-kaada kor u kacaya. Laakiin waxa kugu daray taas aqoontaada waa the only investment qofka qaadi kara in jir markaasi. Number 2 waa inaad investment ku samaysaa stock market-ka. So dadka qaar waxay haystaan investment-gan oo lagu sameeyo stock market dadka oo hantida haysto kaliya inaad samayn karaan. No, that's simply not true. So waxaan ku tusaya maanta. Imagine qof 18 years jira maanta oo invest garaysa only $100 a month. Wuxuuna geliyay lacagtaas wax loo yaqaan index fund. Index fund hadan ku jilciyo waa basically waa dambiil ay ku wada jiraan stock market waa company-da weyn oo like loo yaqaan SP 500 ay ku wada jiraan company-da weyn oo ku jiraan. Qofkan ma gees garaysanaya. Wax loo yaqaan day trade ma samaysanaya. Wax manage garaysanaya oo chase garaysanaya wax loo yaqaan hard stocks. Wuxuu invest garaysanaya consistently si joogta every month bill walba. So that money and average sala socota stock market-ka waa 10% on average ball lacagta ku soo laabanayso. By retirement marka la gaaro qofkaas wuxuu haystaa more than $1 million u haystaa. So hanti kuma yeelanaysid inaad invest garaysato lacag badan. Just waxay noqonaysaa hanti ku yeelanaysaa inaad bilowdo waqti hore, especially daayar tahay waqtiga kaliya ku badbaadin karo wax cid kale ku badbaadin karto ma jirto. Number 3 waa real estate. The reason maxuu leeyahay real estate wuxuu ku jira one of the few assets that qofka iibsan karaan oo there's multiple ways lacag uga sameyn karto. Number 1 first aan ku bilaabo property-gan qiimihiisa kor u aadaya. Number 2 qof laga yaabo tenant oo ka kiraysa laga yaabo inuu mortgage ka bixinayo. Number 3 wuxuu ku sameeyaa wax loo yaqaan tax advantage uu leeyahay oo kala canshuurtada ku soo yaranaysa. And especially haddii yahay guriga like rent ka mortgage wuxuu ku sameeyaa wax loo yaqaan cash flow. For example haddaad ku kiraysa guriga $2,000 oo mortgage-kaad uu yahay $1,600 laga yaabo $400 cash flow ku sameeyo. So real estate-kana waa sidii geed abuuranayso investment aad leedahay. Every month midho ku sameynaya wuxuu koraya kor u soconaya. The other one waa business. Number 4 waa build a business. Hadda shaqada ka shaqeyso shaqadaasi waqtiga aad ka shaqeyso ku beegaranaya. Laakiin business waxa income ka sameynaysa shaqada waqtiga aad shaqeynayso wax ka baxsan. Business waxa ka soo qaad inuu yahay kale machine first wayna dhistaa, wayna samaysaa, wayna system u samaysaa, wayna process u samaysaa. Haddii team ay jiraan teamkaas waa very strong team u noqdaa way. Eventually that machine kaasi adoo wuxuu ku sameeyaa replacement adoo ku bedelaya then ina shaqeysa maaha. That's why dadka hantida haysta mostly ay just an income ka loo yaqaano soo galin laakiin ay samaystaan business u samaystaan. Step 5 invest in your health. So waa adigoo iibsaday gaari oo Lamborghini laakiin weliga aan oil change ka bedelin. Sooner or later gaarigaas wuu jabi doonaa. Jirka bini'aadamka waa noocaas la mid yahay. So jirkaada waa inaad exercise samaysaa, waa inaad cunto nadiif cuntaa, waa inaad hurdan oo kuu filan aheshaa, ana manage garaysaa stresska. Because what is the point ah hanti u sameynayso haddii aad hantidaas aad enjoy garan karin. Qaladka ugu weyn dadka badka ay sameeyaan ma aha inay investment-ga bilaabaan small u yahay laakiin waa inay waqti dheer ay sugaan waay. Hantidana laguma dhiso wax loo yaqaan overnight. Waxa lagu dhisaa wax loo yaqaan go'aan sax ah oo si joogtan loo sameeyay waqti dheer. So that's why I'm sameynayno wax loo yaqaan Strategic Homeowner community. So this community waxa loogu tarkay family-da rabo inay gurigooda lahaadaan kaliya bas ma aha ee rabaan inay hanti qoyskooda u sameeyaan mustaqbalka. Inside halkan waxa ku baran doontaa saa guri ku iibsan lahayd iyo saa investment real estate ugu samaysan lahayd oo income yar ku soo galo. Sida mortgage-kaad ugu baabi'in 5 sano 7 sano ku baranaysaa. Waxa baranaysaa sida investment stock market ugu samaysan lahayd. Sida hantidaada ugu taxadar lahayd. Hantida waa sameyn kartaa laakiin haddaad protection u sameynin that's another problem noqonaya. Saa lacagta taxi u save garan lahayd, si lacagtaasi aad badbaadisay haddana investment kale ugu samaysan lahayd. Iyo hanti dhaxalgal ah dhab ah saa u samaysan lahayd qoyskiina ugu sameyn lahayd. Waan la jireynaa really soon. Waxa ada website-ka loo yaqaano strategichomeowner.com. Storage gare waxa ku soo birtaa loo yaqaan waiting listiga ama commentiga nagu soo qor freedom dan waiting listiga kugu dari doonaa. Isaga tagaya halas xano sameeya video wala sheegay asxaabtada noo soo follow garay. Assalamu alaykum.